بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او وناكسان دا وضيال دمان تيم با هالكاني وا تلفشن كا عالمي جا يونيفرسال كنا سو دوادا وروحي عالم كان نغا سو غاري وايدن كغا ايمانا يا استوديا ها مغالا دا لندن او ايدن اخرين ايانيغو اه ادن سالمين مامول غوبلت كا كونفور غالبيد ايا مدحوينة عصب لو مغا عابي يدو مامول كاسينا مدحوينة هاللوغو مغا عابي عبد الكريم محمد علي يا يورو يدو حفلة دي مغا عابي تانكا مدحوينة هاسي عصبنا اي كاد عدي مغالا دا لندن هذا فاين تاوركاسي وحا ينو هيا او ينو دياري وري عبد الناصر عرو madaxweynaha hore ee maamul goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ka dagay xilka madaxtinimada maamulka koonfur galbeed kuna wareejiyay Cabdikariin Maxamed Cali Yanyuro kadib markii xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen jaaliyada qurbajoogta ah ee Soomaaliyeed ay ka dhacday magaalada London oo hadalkaasi ka sheegay kolonel Shaati Guduud isagoo khadka telefoonka ku soo hadlayay waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dadku ay ka fakaraan mustaqbalkooda dhow iyo fogba kolonel Shaati Guduud ayaa sheegay in gobolada lixda ah ee ku boobay maamul goboleedkan looga baahan yahay inay u istaagaan sidii loo horumarin lahaa goboladaasi waxa xafladani ka soo qayb galay dad fara badan oo qaarkood ay kala matalayaan maamulada kala duwan ee ka jira Soomaaliya markaan dhinacyo badan aan la isla fiiriyay dadkii deegaanka ku abtirsanayay waxaa la go'aansaday in maamulkii dib loo hirgeliyo oo dib habeyn lagu sameeyo sidaa darteed ayaa waxay caawac ku soo beegantay xafladan caleemasaarka in xilkii madaxweynenimadii goboleedka koonfur galbeed lagu wareejiyo mudane doctor Cabdikariin Maxamed Cali Yanyuro waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Cabdikariin oo aan leeyahay anoo rajaynayo insha allahu inuu noqon doono kii u horseeda ummadda soomaaliyeed bashbash iyo barwaaqo maxaa yeelay runtii gobollada uu ka dhashay uu ka soo jeedo waxaa lagu tilmaamaa gobolladii nabadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay mudane madaxweyne inayna noqon gobollada goboladu sidii qoliyi hore ee warloodada gobol walba intuu nin meel goosto iska fadhiisto laakiin madaxweyne waa kula xisaabtamaynaa sanadka sanadkiisa waxa aad u qabatay gobolkaad madaxweynaha ka tahay goboleedyada ma aha in fikradda laga qabo ani ahaan fikradda aan qabo waxay tahay ama in kuwa in dhiggeena ah ama in waxaan isu tusaaleyna ayaamahan dambe warnameeyo in dadka dhibaataysan caafimaad ahaan ceelal aan u qodno aan nabadgelyadii wixii oo dhan aan sameyno after that aan iskugu imaano hadda ninkii wax kale wata allahu aclam laakiin aniga ahaan iyo dadka aniga aan hadda dowlad goboleedyada aslanahay ama is aragnay ama asla shaqeyna ama xiriir aan isla leenahay waxyaalaha aan go'aansanaa waxay tahay qashinka aan soo wada saarno aan wada gubno qashinka marka laga soo warsado gurigaas waxaa imaanka nadaafada imaanaysa bii waa la helaa security waa la helaa everything waa la heli karaa meel dowlad oo meel holka wadanka wada dadka sida hadhawaayaysan hadhawaaya dhul siiyo beer siiyo bilaanka dara madaxweyne aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa nin kasta oo Soomaaliya oo maamul sameeya ama wanaag sameeyana waan soo dhaweynaynaa waxaan si rabaa madaxweynayaasha tirada badan ee kontonka gaarayow ha isu qabsanina kuraasta hadhow oo kulligiin madaxweynaha wada doonina hal madaxweyne dalka loo sameey maanta dalkeennii wuu baabaasan yahay dadkeennina dadkeennu odhan jirnay berigii hore dadkan inaan la hadalo looma qalmaan ayay maanta hoos fadhiyaan waxay hoos fadhiyaan Kenya waxay ku hooska joonayaan dhirta hoosteeda waxaanu ka bareynaa maamul goboleedada madaxweyne Cabdikariin uu ka mid yahay inay dadka Soomaaliyeed ka xoreeyaan dhibaatada maanta haysata waa tallaabada ugu horeysa looga baahan madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya Cabdikariin Maxamed Cali Yanyuro ayaa isagu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halka ka soo jeediyay waxaan taageersanahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Sheekh Sharif hoggaaminayo waxaan idiin sheegayaa in aan la shaqayn doono maamul goboleedka iyo koonfur galbeed ee Soomaaliya ee aan madaxweynaha ka caawo oo la ii caleemasaaray waxaa ballan igu ah dowlad kastoo Soomaaliya la dhisay inaan la shaqayno horeyna nabadda ayaan loogu bartay haddaan ogaa digli mariflee
maamul goboleedkan oo lagu aasaasay gudaha Soomaaliya sanadii 2002 koodii bisha afraad waxa ilaa iyo haatan hoggaaminayay maamulkaasi rugcadaaga siyaasiga ah Colonel Shaatu Guduud balse haatan waxa ka arimiyay deegaanadaasi xoogaga islaamiyinta ah ee Al-Shabaab inkastoo madaxda xilka kala wareegsatay ay soo hadal qaadin sidii ay ka yeeli lahaayeen arinkaasi Cabdinaasir Ciro Universal TV London halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah Universal Studio ee magaalada London war wixii caalamka naga soo gaaray waad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Universal waan idin soo jeedinaya aniga oo ah Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin waa naga inta tan iyo kulantideena dambana waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo hase yeeshee waxaan haatan idin ku duwayaa studiyaha magaalada Nairobi iyo wararkii dhinaca sportiga Salaamu Allahi alaykum kulanti wanaagsan daawadayaal qodobada isboortiga idinku hayna waxaa ka mid ah Mekele AC aan oo Real suuragal ay tahay inuu gaaro Samir Nasri oo ganuun ka bixila Milan oo qaaday horyaalka dalka Talyaaniga Suarez oo ku riyoonaya kaalinta afraad in Man City ay ka xayuubiyaan qodobada ay kuwa kale idinku haya daawadayaal aan isu soo noqono